daawadayaal waxaad halka ka daawan doontaan barnaamijka tijaabi jacaylkaaga inuu daacad ku yahay sodhow assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waxaad ii sheegtaa ugu horreyn magacaaga iyo waxaad filayso maadaama ood ka qayb galaysa barnaamijkii tijaabi jacaylkaaga ma ku kalsoon tahay maxaad is leedahay maxaa kaaga soo bixi doona wallaahi horta ani magacayga haboon baa la idhahdaa barasho wanaagsan haboon qaalina tiktokon ku magac dheerahay wallaahi inaan tijaabino waan rabaa inkastoon ku kalsoonahay haddana inaan tijaabiyo waan rabaa oo balde in isagu siduu ii jeceliya un jecelahay iyana o kale ogaada ayaan rabaa marxabo way dhan tahay hadda waxaan bilaabi doonaa tijaabi waxaan tijaabin doonaa jacaylkeeda waxaan isku dayaynaa inaan garaacno lambarkiisii si aan ula xidhiirno iyo jawaabta uyna siiyo daawasho wanaagsan daawadeer hadda waxaan si toosa u bilownay oo aan isku dayaynaa inaan la xidhiirno jacaylkeeda si aan u ogaano inuu daacad yahay iyo in kale daawasho wanaagsan barnaamijka magaciisa waxaa la yidhahdaa tijaabi jacaylkaagu inuu daacad ku yahay tijaabi inuu jacaylkaagu daacad ku yahay haa waxaa ila joogta qof sheegaysa inaad isjeceshihiin intaasi haddaynu kaga nimaadno qofkii u horreeyey oo barnaamijkan nagala qayb galay waxaan hadda ku xujisinaynaa qofkii labaad oo isla barnaamijka tijaabi jacaylkaaga isagana aan ka qayb gelinayno oo aan wax ka weydiinayno ma ugu horreyn ku soo dhowow adoo magacaaga sheegaya soo dhowow soo dhowe curodo magacii saddexan xuseen cali xuseen baa la yihahdaa gaar ahaan waxaan galaa bikaduus waa ka say kula tahay waxaad ka qayb qaadanaysaa barnaamijka tijaabi jacaylkaaga oo aan ka daahfurayno magaalada jabuuti say kula tahay aad baan ugu faraxsan yahay aad baan ugu qanacsan yahay wixiiho tijaabinana maxay kula tahay maxaad filaysaa haddii aanay jacaylkaagu odhanin magacaaga sheegin oo magac kale ay sheegto bal maxay kula tahay maxaad dareemaysaa curodo taa kalsooni aad baan u hayaaye noblood tijaabahan marxaba marxaba waan tijaabinaynaa ishee lamarka ayaan tijaabino waxaa natiijada uga soo baxdaa xanaan baa la dhaa magaceeda bal xanaanna ayaan tijaabino ninka walaalkaya wixii usoo baxa halo asalaamu calaykum asalaamu calaykum waalaykum asalaam xanaan soomaha magacaagu halo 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 magacaagu xanaan soomaha walaal walaal waxaan kaala soo hadlaynaa jibla f t v barnaamij cusub oo aan ka daahfurnay magaalada barnaamijka waxaa la yidhahdaa tijaabi jacaylkaaga oo la marka waxaa ila jooga qof sheeganaya inuu yahay jacaylkaagiga xoogna kugu kalsoon yahay waan kuu sheegi doonaa waad ogaan doontaa laakiin magiciisa ugu horeyn adaan kaa doonaynaa maad maqlaysaa halo halo walaal xanaan sidaan kuu sheegay weli barnaamijkii baad ku jirtaa barnaamijka magiciisuna waa tijaabi jacaylkaagu inuu daacad ku yahay waxaa ila joogaa inaan sheegaya inuu jacaylkiisii aa tahay adigaan kaa doonaynaa ma nala wadaagi karaysaa qofkaad jeceshahay magiciisa maad nala wadaagi karaysaa walaal kugama ciyaarayo barnaamij baad ku jirtaa barnaamij baad ku jirtaa walaal oo aan kaa horeysanaynaa imika marka waxaa ila jooga inaan sheegaya oo leh xanaan gabadhaa la yidhaahdo ee lambarkaas sidataa waa jacaylkaygii marka si aan uu tijaabinay in jacaylkiisu daacad yahay qofka aad jeceshahay maad noo sheegi karaysaa
مر لباد بيقيس وكعل لنا مرصدع ولا لا هدي ان ما جا اي شيء هين ها انا هاتكم ما قبل اي ماشي waa sax ee golal waan ku sheegaya magaciisa waan qasab waan ku sheegaya sorry waan ku soo garaacay magaciisa waan ku qasbanahay inaan kula wadaago waan ku sheegaya hay laakiin marka u horeysa in adiga shakhsiyadaada jacayl baad leedahay mise xaas baad tahay asli haa samaha maana ma la go qaba haa ona idiga saxaas lamayi hay هيا حرير بعد ليه ذهي لكن ها قف قاد حرير كلا ليه ذهي مقعي سميلو ذهي كريسا أرسا عيات مي مي ليه يارنسي مي حقيق با كوشيك يا واتشيب لايف وي يوشي كره هي اد بان ما سنتي اد بان ما سنتي هي ها وخا الله هذا شاء الله مر قف بان كو ديبيا قف كشيغي لا لا هرتي سغا هلا دو دو سابا لو تاع سنه يا ماهم ددك بلا اذن كنا كلسونيس كما هي ستا ماهم اي شيغ يا وي وي دو دو ما قعنا قرنا اي شيغ سلام عليكم اما ست برمانش كان ادو سو دبيسين ردو لكن وحا قصصته انه وح انت سنه الكاسونين انا ايغا غورتين ما لا بلاوه وحاس وحا ما هلكد ميكايسا بسم الله الرحمن الرحيم داود يال استغنا وحان دينا عاسي كغا يمنينا qofkii labaad oo isaguna ku hungoobay jacaylkiisa waxaan ku suganahay waa Blaas Rambo waa suuq weyn ee magaalada Djibouti ee waxaayadu dhinacayga taagan dhageystii saddexaad waxaayadu dhinacayga taagan qofkii saddexaad oo barnaamijkan ina kala qayb qaadanaya ugu horeen ku soo dhawow magacaaga aad u sheegay waa dhawayay magacaygu Muna Lirada Muna ku soo dhawow barnaamijka tijaabi jacaylkaaga oo aad ka daawataan Jib Life TV maxay kula tahay maxaad filaysaa dareenkaagu soo yahay hadii la weydiiyo qofka aad xiriirka leedahay in aad isjeceshihiin oo sheego magacaaga magac ka duwan maxaad dareemaysaa horta waa shay wanaagsan in la tijaabiyo oo kaade oo ku farxsanahay inaan tijaabiyo marhaba waxaan tijaabinaynaa jacaylkeeda nala socda idinkuna الو السلام عليكم عليكم السلام سمطر سوماها اه سمطر وحان كاسلامينا تشيب لايف تي في يا تشيب لايف بان كاسلامينا وحان كاسو يعني برنامج لراهو تجاب جعل كا وينو دعات كو يحي وحدين عيق جوقت قف شيغيسا ان اد ما تقانا اس جعشيين اما اس لشيكيستين هاي si aanu hubino jacaylkeedu inuu daacad yahay waxaan doonaa inaad qoftaasi magacaada noo sheegto qofka magacaygu aan jeclahay wad ka wadaa qofka aan jeclahay wad ka wadaa adigu inaad jeceshahay si aanu hubino iyadu waxay tiri waan isjecelnahay si aanu hubino inaad adiguna jeceshahay iyada magaceedii baan doonaynaa inaad nala wadaagto marxaba wana Saalax Maxamed kala iraada Muna Saalax Maxamed aad iyo aad baad maadsantahay howlahaada daw dheer intaasi
aad baad maasantay, aad baad maasantay. Wadayaal, intaasi hadii aynu kaga nimaadno weydiimihii aynu weydiinay iyo dadweynaha qaarkood oo ku hungoobay xiriirkooda halka kuwa kalena ay ku faa'iideen, waxa iyadu dhinacyaga taagan. Mahdi ku soo dhawow, waxaad ka qayb qaadanaysaa barnaamijka Tijaabi Jacaylkaaga inuu daacad ku yahay, waxa laga daawan doonaa Jimlife TV. Maxaad filaysaa? Ka waran haddii aanu sheegin magacaaga, ka waran haddii uu sheego qof aan adiga ahayn, ka waran haddii uu sheego mataqaana qof aan adigu laftaadu raalli ka ahayn. Dareenkaagu siduu noqon doonaa? Adigu seed noqon doontaa? Haddase dareenkaagu siduu yahay? Wallaahi ma fadhiyo dareenkayga horta mid horeysa. Dee waxaan sheega ma garanaye. Sida kale waa nin lama aamino, ayaganaaba nasiibkayga tuu noqdo. Shucuur si kale cabsi. Laakiin haddii cabsi ma kalsooni ma jirto? Waa jirtaa kalsooni waa jirtaa, ku kalsooni ku qaawaya. Iyo, waan tijaabinaa. Ugu horreyn lambarkiisi. Ka hor haddaan kuu dhaalo markan gabadh horaa garacda. Ma dhici kartaa? Hayo, waan tijaabinaa. Magacaysa maxaa rabaa? أهلا السلام عليكم. السلام عليكم. صوني معان ماها. إني معان واحد كوتشر تاع برنامج كتجابي شعيل كاجون دعات كويها يجيب لايف تي في. واحد كوتشر تاع برنامج كتجابي شعيل كاجون دعات كويها يجيب لايف تي في. إيه. واحد نعيد كوتشر تاع قبل إيش شيء جيسينا يتهاي قف خاص جعشهين. إيه. سيانو قال إني شعيل كاجون دعات ويا مجا عدا من لو ذاي كرتاه. إيه. مجا عدا من لو ذاي كرتاه ديكو. قف قاد حليل كلي ذهين. هيا إيشك مقعد محل رضا؟ هيا محل رضا؟ هيا هيا أد بعض ما هتصنت هاي. هلا. مرسي حبيبي. سو كذا بهاي هيا سو نولا يا حدا. ما كيا؟ أد بعض ما هتصنت هاي ولا أد بعض ما هتصنت. أد بعض ما هتصنت. أد بعض ما هتصنت هاي ولا. هيا. حبتي دم واني ولا سلامي. وكس كارك سيدة مونت شعور تيضا والله ونهج وزيادة ويان ما فهم عبسي لان عدد كوايين انا قونا واكيها لاي واحان إلا دابا شايال وما ستين كوانا قا سوقا قولا انا كانو قولا ورسينا اي يمحاي كلاد عبسي ودوو وغهرين اضو مقا عاقا نور شيقيا وحاد قيب قريسا برنامج كا تجابي تعايل كاوينو داعات كوي هاي محادري ميسا كورا شعور تاضا والله واندو يا هيا دياد مقا عيقو حويان هندا وكاز دا شعور تاضو ولول بندري معا فهمنا كولتاي هدي من شرينا من خير الخير داعد ها ها كوكل سويا تشابينينا هيا ايش شكل مكيسي نقعد اسم حال هذا اللي يبان بلا لحظه اللي بان لمبر كيس هو داعي كورن دريك هذا بحد ريس من هنا أيه السلام عليكم عليكم السلام سو اللي بان ما هورال اللي بان ورال واحد كتير تابرنامج كتجابي تعال كاقوين ودعات كوي هاي هاي شو لايف تي في هاي وحيلة شوب تا قبل شيء قيسة إن حيلة كده هاي ماي مغلسة waa fumaq laya waxa ay la joogtaa gabadh sheegaysan xiriirada ka dhaxeeyo si aan u tijaabino in jacaylkeeda si daacad yahay magaceeda mana la wadaagi kareysa si aan u tijaabino in jacaylkeedu daacad yahay magaceeda mana la mana la wadaagi kartaa daacad ha mana la wadaagi kartaa فلو ذاي كرا هيا مقع هذا يشك كرسيانو جاذو من قبا وح كلمة قبا وح كلمة قبت تشاغ ما ضغطا وكا مرحبا ولا الأهد بعض ما هتنتهي هيا هيا
والله هذا القفطة. ويالو ويالو وي السلام عليكم. عليكم السلام. قولي بان وي واني هندا ما مغلسا يا اني هندا حركة ما قاعدين ديجا ضد هاي ورسنا تشوفا وكاس امر كما جات بقبتها مسانا يقبتها بيدي انا مقعاق مروا بينا دي مق يا مقعاق هنا مروا بينا تشيغو الى ما قرف الناني هاي هاي ويكال دانتاي هاي اوكي